allan hamidowdo haxroowdo maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu tusnaa adduunka oo dhan Downing Street number 10 ayaynu hor taagannahay waxaan ujeeddadeennu waxa weeye in aynu u muuqanno dalkeennu inuu xoroobo oo calan qaato calankiisa uu ka bidhbidhleeyo United Nationska ayaynu doonaynaa waxaynu doonaynaa adduunka waxaynu u muujinay dal xariidad leh inaynu nahay ummad inaynu nahay inaynu calan leenahay inaynu constitution leenahay inaynu idaarado si dhisan aynu leenahay oo meel kale Horn of Africa oo kale ayaan ka dhisnayn aynu leenahay marka adduunka waxaanu u bandhigaynaa inaanu doonayno in lana aqoonsado oo ummaddeeda la aqoonsado oo weliba Ingiriisku ku xigo Ethiopia dalka ku xiga inuu noqdaanu doonaynaa waa inay naga qaadaan fariintaas oo Downing Street Prime Ministerku waa inuu ogaadaa inaanan dib u noqonaynin ilaa aanu xornimadeeda helo oo aanu lana aqoonsado maahane marnaba dib u noqon mayno waxaanu noqonaynaa dalka ugu horeeya ee u jeexa Afrika oo dhan inay isku xidhmaan annaga ugu horeyna Ethiopia aanu isku xidhmaynaa dalalka Afrika oo dhan continentka oo dhan way isku wada xidhmayaan hadday tahay bacmushtari hadday tahay siyaasad mid walba waxaan ka rajaynayaa adduunka oo dhan in muujitaanka iyo ooga maanta ka muuqda halkan inay u fiirsadaan oo ay diiradda ku eegaan inaanu annagu doonayno inaanu xorowno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaaba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska hadaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo